waxaa munaasabad casharaf ah habeenimadii xalay lagu qabtay xarunta aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya iyadoona ay goobjoog ahaayeen ra-iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya mas-uuliyiin matalayay maamul goboleedyada dalka iyo xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirro maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale ugu horeyn ayaa waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiye ka xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muude isagoo sheegay in dastuurka Soomaaliya uusan ahayn midkii la dejiyey sanadii 2012kii taasi oo isku raaceen ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dalka markaasi xilalka ka hayay isagoo sheegay in dastuurkani uu yahay mid dad gaar ah ay sameysteen muhiimadda waxa waaye midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo taas waa wax taraysa intaas markaan ka soo gudbo waxaan rabaa inaan idin sheego inaad ogaataan dastuurkii 2012kii ergada Soomaaliyeed ay ansixisay ma aha dastuurkii ergada 800 dheeraadka ay ansixiyeen 6 qofal oo markaas mathalaysay dowladda ay saxiixeen ma aha dastuurka danaysan waxaan rabaa arrinta inaad ogaataan dastuurkaas meesha ka baxay in la ogaadaa la rabaa maxaa yeelay dastuurkaas wuxuu ahaa kan ugu fiican oo bulsho Soomaaliyeed ay samaysato ah xagu aaday dastuurka isaga ah yaa ka dambeeyaa lumiyey mid kan af ingiriisku qoro Soomaali ugu soo tarjumayaan haysana ma aha kii saxdaha sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar isagoo sheegay in laga shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurkani qabyada ah isla markaana loo qaadan lahaa dastuur dhammaystiran si buu yiri loo helo dowlad ku taagan waxqabsi iyo sinaan waxaynu caawa isugu nimid xafladda aynu ku xusayno bahawga guddida dib u eegista dastuurka iyo labada guddi dastuurka iyo baarlamaanada maamul goboleedada taasoo ku tusaysa in Soomaaliya dowladnimadeedii hore u socoto in maanta laga hadlayo in la eego maxaa inoo yaal dastuurka ku meel gaarkaasi aynu u qaydirnaa sidee baynu dib ugu noqonaa halkee baynu goldolooyinka jira ka saxnaa sidee baa inagoo doodayna oo wada hadlayna oo lahaanshihiisii iyo horumarkiisii iyo dib u eegistiisii iyo qabyatirkiisiiba ka tashanayna aynu u helnaa dastuur ah sharcigii ummadda Soomaaliyeed gundhiga u ahaan lahaa ugu dambeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yiriisow isaga oo sheegay in sharaf ay u tahay in gobolka Banaadir ay caawa martigeliso munaasabadan qiimaha badan ee looga hadlayo dastuurka qabyo qoraalka dowladda Soomaaliya sidii loo dhammaystiri lahaa isaga oo sheegay in gobolka Banaadir uu qayb weyn ka qaadan doono dhammaystirka dastuurka dalka uu yeelan doono runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan xafladan idin sameyna cas sharafta ujeedadeedu waxay tahay in xubnaha baarlamaanada dowlad goboleedyada ee halkan joogay maalmahan shirka muhiimkan ku haystay iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyaba inaan tusino sida shacabka magaalada Muqdisho uga go'an tahay u taageersan yihiin howlaha muhiimka ah ee dib u eegista dastuurkana ay yihiin arrimo masiiri ah ummadda Soomaaliyeedna ka wada dhexeeya annagana ka maamul gobol ahaana waxaa naga go'an in waxalaal wixii ummadda isu keenaya wixii ayahooda ka talinaya masiirkoodii maaragtay ka gaaray go'aan inaan har iyo habeenna u taagannahay taageerana buuxdana u hayno soo dhowaada aqalka dowladda hoos ku soo dhowaada magaaladeena Muqdisho ku soo dhowaada caasimadii dalka muraayadii dalka meeshii ummadda Soomaaliyeed ay fiirsanaysay maxamed mahad maxamed yare star tv muqdisho